ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in duqeynta cirka ay ka dhanka bartilmaameedyada Hamas ee Gaza ay hadda u bilowdeen Israa'iil ay hadda waxay u dagaalamaysaa u yahay ilaalinta jiritaankeedii khudud uu u jeediyay qaranka taas oo ka jeediyay koonfurta Israa'iil wuxuu sidoo kale sheegay in militarigu ay duqeyeen ku dhawaad 2000 oo xarumood oo Hamas ah ay leedahay kuwaas oo ku yaala Gaza wuxuuna sheegay in sababta ugu weyn ay tahay argoosi ah weerarkii sabtidii ay ku soo qaadeen mintidiinta falastiiniyiinta ay waxaana ku hanjabay in meel walba ay ka howlgalaan ay xaalad quus ah u bedeli doonaan dhanka kale garabka hubaysan ee Hamas si gaar ah guutooyinka Al-Qasim waxayna ku dhawaaqeen inay bilaabi doonaan dilka maxabiista Israa'iil ka qabsadeen si ay uga jawaabaan duqeymo kasto cusub oo Israa'iil u geysato guryaha rayidka iyadoo aan digniin hordhaca la siin haddaynu dib u jaleecno xaaladda Gaza ay ku sugan tahay korontada ayaa maqan burburka kaabayaasha ayaa si baan u saameeyay duqeymihii xalay ku socday ee dadka habeenkii xalay ahaa waxay u ahayd hurdalaan sidoo kalena waxa kaliya la ifsanayay wuxuu ahaa ilayska ay baaruudu bixinayso xaalkuna sidan ayuu ahaa Kowsare sidoo kale waxa BBC doogaatay in maraakiibta dagaalka Mareykanka ay ku wajahan yihiin bariga Mediterranean-ka diyaarado sida sanad ciidan ayaa ku sii jeeday Israa'iil iyaguna waxa sidoo kale bayaan wada jir ah soo saaray wadamada madaxda UK Mareykanka France Italy iyo Germany hoggaamiyashaas waxay sheegeen inay ka midaysan yihiin taageerada Israa'iil fariintoodii hadayna akhriyna sida warsaxafeedka kasoo baxay u dhignaa waxay dhahayn wadamadeenu waxay Israa'iil ku taageeri doonaan dadaalada ay kaga ay ku ilaashanayso nafteeda iyo dadkeeda ku ilaalinayso kagana ilaalinayso xadgudubyada kale waxaana sidoo kale ay bayaanka ku sii yiraahdeen waqti haadirkan ma aha in qolo kasto cadaw ku Israa'iil ay uga faa'iideysato weeraradan isla sidoo kale waxay sii raaciyeen inay dhamaantood aqoonsan yihiin rabitaanka sharciiga ah ee dadka reer Falastiin waxay dhahayn waxaan taageereynaa talaabooyinka loo sameen yahay cadaaladda iyo xurriyadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si isku mid ah laakiin waxay dhahayn aqaldamina Hamas ma matasho rabitaankaas waxaana uma soo bandhigto dadka falastiiniyiinta aan ka ahayn argagax iyo dhig data waa weeraray ku qornaa warsaxafadeedkii ka soo baxay qaar kamida wadamada reer galbeedka si gaar ah Mareykanka UK France iyo Italy iyo Germany oo shir gaarayshay Cabdiraxmaan oo marka dhanka qasaaraha ka waran ilaa hadda tirada dhimashada maxaynu ku ognahay Kowsare khasaaruhu aad buu u baaxad badan yahay marka loo eego maalinka afraad buu dagaalku sii gelaya wararka ugu dambeeya aanu helnay waxay sheegayaan in ugu yaraan 900 oo qof lagu dilay Israa'iil oo ay ka mid yihiin 206 habeen hore meel ay ku xafladeysanayeen lagu beegsaday halka ku dhawaad 700 qof oo kale iyagana lagu dilay dhanka Gaza sidaan horeba u sheegnay duqeynta ayaa socota wadamada reer galbeedka qaar ka midna ayaa wadamada ka baxsan Israa'iil iyaga laftooduna waxay sheegayaan sida khasaaruhu u soo gaarayaan Mareykanka kale wuxuu sheegay in uu xaqiijiyay inay ku dhinteen 9 qof oo Ameerikaanihii dagaalkaasi socda Kowsare